arwo bandhigad lagu soo bandhigayay tayada waxbarashada jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadaasi waxaana ka soo qayb galay maamulka macallimiinta iyo ardayda jaamacadaasi waxaana arwoodan iyo socon doonta muddo 3 xasha ugu horeynba ka hadlay Cabdi Shakuur Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiye xigeenka master programka iyo qaar ka mid ah dhinanka kulliyadaha jaamacadaasi Alfa han waxay noo sharafa ama waxa weeyaan ku faan karina inaan isku dayno ama sameyno in tayada waxbarashada aan bixinaa soo bandhigno kulliyadaha halka fadhiya waxay ku kooban yihiin oo kulliyadda waxa weeye caafimaadka oo u kala baxaysa Nelson Midwifery iyo Lab iyo weliba Nacho kulliyadahaas dhammaantood waxay tusayaan ama soo bandhigayaan waxay tayo iyo u leeyihiin ama quality ay leeyihiin kulliyadaha ay ka mid tahay businesska social scienceska iyo ICT-na iyaguna waxay soo bandhigayaan waxyaalaha iyaguna leeyihiin maalin waxaan u doonaynaa inaan lagu xasuusino gobolka Togdheer ama waxa weeye magaalada Burco jaamacadda Alfa waxyaalaha ay bixiso iyo adeegga bixiso qalabka hayso inaad ardayda sekretariyada la wadaagto halkan fakalka caafimaadku ardayda ka muuqda waxa maanta awood u leeyihiin iyadoo ay adeegsanayaan xirfadda ay bareen macallimiinta kala duwan halkan ku sugan in ay caawin karaan bulshadooda haddii aan lahayn hooyada umul raacisa iyo haddii aan lahayn maxay dadka kale bukaanka ah ee sheebaadhada u baahan Burco haddaynu ku ka hadalno research waxa la dhahaa aad bayn ugu leedanaa inaan ku leedanaa iska daayay xitaa dadkeenu aqoon uma leh muxuu researchiya weli jaamacad awoodda saarta ama xoogga saarta waxaan arkay jaamacadda Alfa waana waxyaabaha aadka loogu baahan yahay in la horumariyo aqoonta haddaanad baranin hankaaga haddaanad baacin xiiga ku bidhaamin meel fog baraarugin dhaayahaagu buruud ku noqon tacaliinto akhriska boholyo ugu qaadin qaligu ku noqon bilaawe baashaada ka raacinuunka khayrkaalada baratamaysa waxaanu anugu haddii alfoon nahay ku tartamaynaa waxa qaybta caafimaadka waxaan aaminsannahay maanta oona arkaynaa oo makhraati laga yahay inaanu xagga caafimaadka jaamacadda ugu horeysa ku nahay gobolka Togdheer sida in dadku dhan sheegayaan ay ka maqraati kacayaan waxa dhibaarmanada oo baxo kale waxaa ka mid ah midwifery, nursing, HO, laboratory iyo nutrition waxaan sheegayna waxaan kale ku soo kordhinay nutrition oo degree ah jaamacadda Alfa waxay tayeysay aqoontii gobolka Togdheer jaamacadda Alfa waxay tayeysay ardayda aqoondoonka ahayd jaamacadda Alfa waxay garab gashay ardayda qoraaliskeeda gobolka Togdheer jaamacadda Alfa waa ilaahay subax soo baxay gobolka Togdheer jaamacadda Alfa waxaan oran karnaa waa midhahi gobolka Togdheer ayay soo saartay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa isna halkaa ka hadlay runtii carwadani waxay daaran tahay in dhalinyarada gobolka ka soo baxday iskuulada sanadkan ka baxay inta badan ardaydu markay iskuulada ka baxaan inta badan waxaa jira jahawareer ama siduu ardaygu jaacada uu dooran lahaa iyo fakalka uu dooran lahaa ayaa dhibta ugu badan ka haysa runtii markaa waxaan damacnay inaan ardayda loo wadaagno markaa waxyaabaha aan bixino kulliyada aan bixinaa waxay yihiin waxay ka kooban yihiin iyo sidoo kale tayada waxbarasho ee jaamacaddu hayso runtii iyadoo marka ay ka kooban yihiin dhammaan halka waxaan fadhiyo kulliyadii caafimaadka oo ugu horreeyay midwifery-gii nurse-gii laboratory-gii oo aad ku dhammaystiran yahay markaa runtii fikirkani waxaa fikir aan doonayno in dhalinyarada aan kula wadaagno kulliyadda ay dooranayaan qaabka ay u dooranayaan iyo kulliyad kastaaba waxaa lagu qabanayaa runtii waxaad ii sheegeen caawa furitaan u baahay waana sii socon doontaa xafladdu muddo 3 cisha waxaan ugu bishaareynayaa ardayda foonkorada ka soo baxday in 3 cisho rasiyeeshu ku firi yahay qof wale markaa uu si firiya iskuul sarangalayn doono ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa ugu dambeyn halkaa ku soo bandhigay cilmigay barteen mahad cali goodir star tv burco